waxa inoo bilowday sannad cusub in badan oo inaga mid ah bilowga sannad kasta waxaynu howsha ugu horraysa ka dhignaa xariiqidda iyo qoridda yoolasha aynu hiegsanayno xaqiijintooda sannadkan bilowga ah yooloshaasi waxay noqdaan kuwa aynu ku dhisayno nafteenna ku horumarinayno aqoonteenna dhaqaalaheenna iyo sidoo kaleba garaadkeenna sannad ba sannadka ka dambeeyana waxa hubaal ah in noloshu ay sii yeelanayso weji hor leh oo ka adag kii hore gaar ahaanna xiliga aynu hadda marayno halka wax ee aynu dhammaanteen wada ogsoonnahay waa sida xawaaraha sare leh ee u adduunku maalinba maalinta ka dambaysa isku beddelayo haddaba si aynu ula jaan qaadno isbeddelkan xawaaraha sare ku socda ugana harin baska nolosha waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex xirfadood oo ay muhiim tahay in aad sannadkan isbartid si aad naftaada isbeddel ugu samaysid magacaygu waa cabdiraxmaan cumar halkanina waa waaberi miidiya ku soo dhowaada daawadayaal qnmintaynan u gelin muuqaalkeenna ha ilaawin inaad leegii noo saartid lana wadaagtid asxaabtaada haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bah weynta nagu xidran barashada adeegsiga tignolojiyadda xirfadda ugu horaysa ee aynu ku bilaabayno waa barashadda tignolojiyadda xiliyadii hore qofka aan aqoonin sida wax loo qoro loona akhriyo waxaa la odhan jiray waa qof jaahil ah laakiin xilligan aynu hadda joogno qofkaasi oo keliya ma xambaarsana sumaddan balse sidoo kale qofka aan aqoon adeegsiga teknolojiyadda gaar ahaana kombyuutarka ayaa sidoo kale sumaddan ku sifoobaya dabcan kama hadlayo dadka waaweyn balse waxaan si gaar ah ugu jeedaa dhallinyarada mid ka mid a xirfadaha ugu muhiimsan ee ay khasabka tahay inaad baritid xiligan haddii aad rabtid inaad horumar dhaqaale iyo mid naf ahaaneedba aad gaartid waa adeegsiga iyo fahanka tiknolojiyadda shaqo kasta oo maanta jirta waxay rabto ha noqotee kombyuuterka iyo tignolojiyaddu way soo hoos garaysaa mar walba oo aad tahay qof si xeel dheer u yaqaana aaladdan waa mar kasta oo fursadda aad ku heli kartid shaqo ay tahay mid sarraysa barashada muuqaal samaynta ama fideo editinka mid ka mid a xirfadaha aan kugula talinayo inaad isbartid sannadkan waa xerfadda muuqaal samaynta xirfaddan qofka barta wuxuu awood u yeelan karaa in isaga oo jooga tusaalee ahaan cirifka shishe ee soomaaliya ula shaqeeyo qof jooga maraykanka iyo yurub u hagaajiyo muuqaalada kuna qaato lacag laga yaabo inuusan qaadan xitaa qofka maalin kasta uka lahaa shoqoxafiiseed lacagta ugu yar ee maanta looga shaqeeyo muuqaal samaynta waxaynu u jeednaa websaydyadda frii lansarka ah waxay ka bilaabataa shan iyo toban dollar ilaa shan iyo labaatan dollar muuqaalkii waa marka aad qof ku hagaajinaysid muuqaal halka sidoo kalena aad noqon kartid qof isaguna samaystay youtyuubkiisa gaarka ah ee uu muuqaaladiisa ku soo gudbiyo adiga uo awood u yeelanaya inaad sannadkii samaysid dhaqaale kor u dhaafaya tobonnaan kun oo doolar dabcan marka hore waxay kaaga baahan tahay joogtayn iyo sidoo kaleba in waxa aad soo gudbinaysid ay noqdaan wax dadka soo jiidanaya waa run oo bilowga hore sannadka koowaad iyo sannadka labaadba waxaa dhici karta inaysan waxba kaa soo gelin laakiin haddii aad joogtaysid ku dadaashid horumarinta naftaada tayinta waxa aad soo gudbinaysid waxaan aaminsanahay inaad ka samayn kartid youtub iyo facebook dhaqaale tobannaan jeer ka badan kan looga shaqeeyo xafiisyada dabcan ma ahan wax aan iska leeyahay balse waa wax aan tijaabieyey boqolkiiba boqolna aan hubo in dadaalka aad ku bixisid haddii aad ilaahayna tala saaratid aadan marnaba ku hungoobi doonin dabcan maadaama aynu ka hadlayno xirfaddan haddii aad ku fakaraysid inaad baratid muuqaal samaynta bilow ilaa dhammaad adigoo adeegsanaya barnaamijka ugu caansan ee maanta wax lagu idhidkareeyo ee brimiyer baro waxaynu samaynay koorso cusub oo aad laba saca gudahood ku baranaysid barnaamijkan marka aad dhammaysatidna aad awood u yeelan doontid inaad muuqaallo kuwa aan soo geliyo oo kale ah aad samaysid qiimaha koorsadu wuxuu ahaa shan iyo toban doollar laakiin bishan koobaad waxaynu samaynay qiimo dhimis adigoo ku heli doona saddex iyo toban dollar oo keliya dabcan waxaad iibsanaysaa hal mar ka dibna waxaad haysanaysaa weliga oo ma lahan wakhti cayyiman qaabka iyo meesha aad ka iibsanaysid korsadan waxaad ka heli kartaa kumentiga ugu horeeya muuqaalkan online marketing ama suqgeynta onlainka ah xirfadda saddexaad ee ay muhiimka tahay inaad isbartid sannadkan waa suqgeynta onlaineka ah ama waxa loo yaqaano onlaine marketing haddii aan si kooban kugu sharxo waa in qofku uu awood u yeesho inuu badeecad ku suq geeyo internetka isaga uu adeegsanaya facebook tig tok googl ads iyo wixii la mid ah xirfaddan sanadihii u dambeeyey waxay ahayd mid suuqeeda uu si xawaare sara leh u soo kobcayey gaar ahaanna wixii ka dambeeyey xanuunkii korona waxay badi shirkaduhu u jihaysteen inay adeegyadooda ku iibiyaan onlainka qofka ku shaqaysta xirfaddan wuxuu ka samayn karaa dhaqaale aad u badan isagoo oo aan la shaqaynayn hal shirkad oo keliya balse halkii marba awood u leh inuu la shaqeeyo tobannaan shirkadood oo kala duwan waxaa jira korsooyin badan oo aad ka baran kartid xerfaddan kuna baxaya luqadaha carabiga iyo ingiliishka hadba kii aad taqaanid keliya ka raaday googl waxaadna helaysaa boqolaal kala duwan aynu ka nimaanno xirfadahan waxaan rabaa inaan kugu beeriyo laba talo oo aan rabo inaan idinla wadaago ka dhallinyaro ahaan aaminsanahayna inay door weyn ka ciyaari doonto kuruqaadidda fursadahaaga talada koowaad waa inaad samaysatid wax la yidhaahdo bersonal branding ama sumad shakhsiyadeed dabcan maanta qof kastoo inaga mid ah waxaynu ka wada simannahay inaynu haysanno shahaadooyin iskool sare iyo xitaa kuwo jaamacadeed haddii aad jaamacad dhammaysay waxaa jira boqolaal kula dhammeeyey jaamacadda ma jiro wax adiga iyo qofkaas aad shilay kursiga jaamacadda wada fadhideen idinkala saari karaya haddaba si aad dadka kale u noqotid mid ka soocan yeelo sumad kuu gaar ah waxaadadegsataa facebook iyo sidoo kaleba tig tok uga faa'iidayso inaad ku soo gudbisid wixii aad baratay adiga oo xogaa naashnaash ah ku daraya haddii aad awoodid muuqaal ahaan u duub haddii aadan muuqaal awoodinna cod ahaan u soo gudbi haddii aadan cod awoodinna ugu yaraan qormooyinka kooban oo ay dadku akhrisan karaan nuxurna leh soo geli joogtay iskana ilaala inaad akoonnadaada ugu adeegsatid aflagaadooyin qabyaalad iyo wax aan naftaada iyo dadkaagaba waxuu soo kordhinayn ka dhig magacaaga mid bari kuu noqdo baasaboor lagugu garowsado maanta baraha bulshadu waxay noqdeen meel ay sahlan tahay inuu qofku gaarsiiyo magiciisa boqolaal kun oo qof oo xitaa kala jooga waddammo aan shaqo isku lahayn haddaba fursaddan aad maanta haysatid uga faa'iidayso qaab hagaagsan isku day in haddii aad leedahay facebook tiktok iyo xitaa instagaram inaad u adeegsatid hal sawir oo isku mid ah magaca kugu qoran dhammaantoodna ha noqdo magac midaysan tusaale ahaan haddii lagu yidhaahdo axmed jaamac maxamuud waxaad ku qorataa axmed jaamac oo keliya si uu kugu noqdo magacaas kooban barand ama sumad beri lagaga aqoonsado beejajka kale marnaba ha soo gelin ama ha soo sheer garayn muuqaallo iyo qormooyin qabiyaalad iskudirid cay iyo wixii la mid ah ka hadlaya waxaan ahayn shakhsiyaddaada iyo magacaaga inay dhaawac u gaystaan mooyaane wax kale kama faa'iidaysid adduun iyo aakhiraba marka aad midaysid akoonadaada isku day in qormooyin xikmadaysan oo qofka akhrinaya uusan ku daalayn kana hadlaya wixii aad baratay haddii ay caafimaad ahaan lahayd haddii ay ahaan lahayd dhisme iyo xitaa haddii ay xisaabaad ahaan lahayd inaad ku soo gudbisid akoonnadaada waa in marka uu qofku maqlo magacaaga ay markaba ku soo maaxan karto inaad tahay doktor axmed jaamac ama inaad tahay injineer axmed jaamac ka waran qofka maanta magiciisa ku dabray wixii uu bartay ee u faa'iideeyey dadka iyo qofkii shalay hawshiisa dhan ayaa ahayd inuu qabyaalad iyo quran ka shaqeeyo haddii ay shaqo wada raadsadaan qofkugu shaqaalaysiinaya ama qofka aad mashruuca ka rabsidna uu milicsado ama uu eego brofilkaaga iyo beejkaaga labadaasi qof keebuu qofkani dooranaya marka uu arko beejkiisa iyo magiciisa iyo sidoo kaleba waxa uu soo geriyo dabcan jawaab uma baahnaa marka ku dadaal inaad yeedratid sumad shakhsiyadeed magacaaguna uu ku yahay loogada ama sumadda lagugu garanayo arrinta labaad ee aan kugula talinayo waa inaad isbartid luuqad labaad oo aan ahayn luqadda aad ku hadashid gaar ahaanna luqadaha ingilishka ama carabiga maxaa yeelay marka aad tahay qof luqad labaad yaqaana waxaad tahay qof maskax labaad leh ma jirto baaritaanno iyo xitaa cilmibaarisiyo mug leh oo ku qoran luqadda soomaaliga haddii aad rabtid inaad aqoon korrorsi samaysid ama haddii aad rabtid inaad xirfad kala baratid lagama yaabo in adiga oo soomaali keliya ku hadla aad u baratid xirfaddaasi sida uu u baranayo qofka luuqad labaad yaqaana maxaa yeelay luqaddeenna soomaaliga nasiib darro way yar yihiin dadka ku hadla ee korsooyinka sameeya maqaalada iyo warbixinnada cilmiyeysan iska badaawarkooda marka ka dhigo sannadkan sannadkii aad isbari lahayd luqadda cusub dabcan ilaawimayno in aan nafteenna xusuusinno inaynu ku dadaalno xarigga ilaahay ilaalinno wakhtiga salaadaha baranno joogteynnana akhriska qur-aanka mar kasta oo aynu dhaqaale gacanta ku dhignana ha ahaado mushaar ama xitaa dhaqaale si kale ae nagu soo galay u waxa ugu horeeya ee aynu ka bixinayno ay noqoto sadaqo si ilaahay inogu barakeeyo xoolahaasi sidoo kalena inaynu ka dheeraanno wax kasta oo wax u dhimi kara sumcaddeenna waxa ugu muhiimsan ee uu qofku leeyahay waa sumcaddiisa way adag tahay inaad sumcad samaysatid laakiin way sahlan tahay inaad sumcaddaasi burburisid marka saaxib ayaal aynu sannadkan ka dhiganno sannadkii aynu la xisaabtami lahayn nafteenna kuna dadaali lahayn xaqiijinta yoolasheenna